doorashadan turkiga hadda ka dhacaysa sawir noocee bay macna noocee bay u sameeyaysaa turkiga wala 100 sano kadib doorashada turkiga ka dhacaysa waa doorasho qof kasto turkiga oo wax bartay ama adduunka la socda oo fahmi karo xaaladda ama waxay ama waxa ka dhalan doona oo qiimeyn karo ma shacabka turkiga ma wajahla qof ajnabi ma wajahla suudaba ma jahla ama mid diin ah noqdo ama mid kristaan ah noqdo ma jecla marka waa waxyaabuhu soo codka ku doonayo laba sano gudahood intuu dawladda Suuriya la heshiiyo in waddankooda ku celin doono waxyaabuhu wax ku doonay xukuumadeenu waxa loogu yeeray ka takhalusi doono xukunka halka oo tur urdigaan u jeedo oo macnaheedu yahay siyaasada waddanku hadda ku dhisan yahay nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka inuu ka takhalusi doono nidaamkii baarlamaaniga ah waddanku markii hore ahaan jiray Erdogan ka soo wareejiyay inuu ku celin doono kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal dalka Turkiga 14ka bishan May waxa ka dhacaysa sanadkan 2023ka doorasho hadaba waxa studiyaha TV-ga CBA ee magaalada Hargeysa ay ugula sugan Maxamed Cabdi Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee ku noolaan jiray dalka Turkiga Maxamed ugu horeyn soo dhow Turkiga doorasho ayaa ka dhacaysa sanadkan muddo dheer kadib bal warbixin naga sii doorashada Turkiga ka dhacaysa Cali Fado aad iyo aad bal mahadsan tahay ugu horeyn oo kaaga mahadcelinaya adigaas TV-ga CBA in walaal haddaan isku dayo inaan kaaga warbixiyo doorashada ka dhacaysa waddanka Turkiga 14ka May ee bishan aan ku jirnay maanta kowda muddo ay ka harsantahay 13 cisho kadib doorashada ka dhacaysa haddaan kaaga warbixiyo ama si guudba isku dayo inaan kaaga warramo waa doorasho laga soo hormariyey xilligii sharciga ahayd ee dhici lahayd ama sidii dastuurku ahaa oo 14ka June sida sharciga ahayd dhici lahayd in muddo bilaan laga soo hormariyey go'aankaana waxaa qaatay madaxweynaha Turkiga mudane Erdogan kadib markuu arkay caqabadaha waddanka ka jira ayuu go'aansaday inuu hal bil ka soo hormariyo waddanka doorashadiisa xilligii sharciga ahayd lagu talagalay waa doorasho ay dadka Turkiga ku go'aansanayaan hoggaamiyihii hoggaamin lahaa 5 sano soo socota waa doorasho ay sidoo kale shacabka Turkigu ay codkooda ku siin doonaan 600 oo mudane oo golaha sharci dejinta ku matali doona waa doorasho ay markii ugu horeysay ka qaybgeli doonaan ama ay codkooda dhiiman doonaan dhalinyartii ugu badnayd ee waddanka Turkiga haddaan soo ururiyo waa doorasho waddanka Turkiga ugu fadhida muhiimad aad u weyn oo mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe taabanaysa caqabadahaad xustay madaxweynuhu door biday inuu hore u soo mariyo doorashada maxay ka mid ah ee taagan waqtiga caqabadaha walaal waxaa ka mid ah haddaan isku dayo dhaqaalaha waddanka oo dagaal badan ugula jiro sicir barar baahsan oo dhacay oo 50% inay miciishadii kor u kacday culaysyo badan oo gudaha kaga imanaya markuu arkay markuu sidoo kale arkay in walaaliska xagga mucaaradka kaga imanaya wuxuu siyaasad ahaan doorbiday in uu soo hormariyo dantiisa siyaasadeedna uu ka dhex arkay waaye yaa ku tartamaya doorashada Turkiga maxamed oo dadka haday fahankeeda u soo dhaweyno doorashadiisa ayaa ku tartamaya waqtiga Alfaada walaalo waddanka Turkiga doorashadiisa waxaa ku tartamaya si guud haddaan u sheegno 4 nin baa ku tartamaya 4 nin laba saameyn badan ma laha
oo saameyntooda wax sii ridan maaha laakiin tartanka saxda wuxuu ka dhaxeeyaa hoggaamiyaha turkiga hadda hoggaamiya Erdogan isbahaysi uu hoggaaminaya hadda isagu oo la yidhaahdo midowga jamhuurka iyo hoggaamiyaha mucaaradka ugu weyn Kamal Kilicdaroglu oo isaguna hoggaaminaya isbahaysi kale haddaan usoo noqono isbahaysiga uu hoggaaminaya Erdogan waa isbahaysi ka kooban lix xisbi oo xisbigiisu ugu weyn yahay mucaaradka xisbiga ugu weyna ninka hoggaaminaya isbahaysi kale oo isaguna lix xisbi ka kooban uu kiisa ugu weyn yahay baa isaguna xagga kale jira tartanka saxda markaa labadaa ninbu ka dhexeeya waxaa weliba xusitaan mudan oo aan halkaa u baahan laftiimiyo hoggaamiyaha mucaaradka Kamal Kilicdaroglu oo markii hore ahaan jiray xubin baarlamaan soo ahaan jiray muddo dheerna xisbigan gudoomiye ilaa 2010-kii gudoomiye xisbigan kasoo ahaa waxaa xisbigiisa lixda xisbi la midoobay ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga markii wareysay madaxweynaha Turkigu noqday Recep Tayyip Erdogan ninkii ra-iisul wasaaraha uu noqday oo Axmed Daawud Oglu la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana ahaa oo xisbi madax bannaan wata baa hadda ragga la socda hoggaamiyaha mucaaradka ka mid ah waxyaabaha xoojinaya waa waxyaabaha hadda mabaadiidii lagu yaqaanay xisbiga mucaaradka ee bidixda dhexe waxyaabaha sistemka lagu yaqaanay ama wadada lagu yaqaanay kasoo duway ay Turkidu hadda arkayaan ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah xisbigan ku jira midowga ee mucaaradka ku jira dhowaan magaca cusub la baxay ah midowga ama miiskii lixda xisbi la baxay wasiirkii maaliyadda inta 2010-kii xisbiga raggii la soo aasaasay Erdogan xisbigiisana waddanka ku hoggaaminayo 20 sano kamid ahaan jiray laguna tilmaamo wasiirkii maaliyadda intii Erdogan qabsaday ninkii soo maray ninkii ugu fiicnaa ama ninkii dhaqaalaha Turkiga isbeddel badan ku sameeyey lagu tilmaamo oo isaguna xisbi kaloo gaar ah wataba la socda ninkan hoggaaminaya mucaaradka marka sidaa saxda tartanka wuxuu ka dhexeeyaa labadaan nin mucaarad isaga laftiisa loo odhan karo mucaarad adag iyo hoggaamiyaha Turkiga waqtigan ayuu tartanka dhexeeyaa waaye rajo intee lagba laga qabaa inuu Erdogan uu kaalintiisa hoggaamineed sii haysto dalka sii hoggaamiyo doorashadana ku guuleysto xaggee imika marka saadaashu ugu dhadhowey xaggee kala marayaan maadaama mucaaradkan aad sheegtay inuu aad u culus yahay saameyntiisa ay leeyihin saameyntooda leeyihin walaalo intaan saadaalin la gaarin waxaa muhiima halka Erdogan hadda taagan yahay loo ogaado taasaa muhiima Erdogan hadda wuxuu taagan yahay nolosha siyaasadda intuu kusoo jiray ama intuu siyaasadda Turkiga soo hoggaaminayay muddadaa ku dhow rubuc qarniga waa doorasho uu galay tii ugu saameynta badneyd ama waa tii ugu adkeeday soo martay noloshiisa taa beddelkeeda waa doorashadii ugu dambeysay uu galayo oo sharciga Turkiga uma ogola mar saddexaad inuu soo sharaxo intii dastuurkan Turkiga la beddelay marka waa markii ugu dambeysay uu doorasho galayo waxa kale sii dheer da'da nooma saamaxayso oo 9 iyo wuxuu marayaa 6 buu marayaa intaanan gaarin ama aanan ka jawaabin su'aasha ah rajo intee leeg buu leeyahay waxa muhiim ah iyadoo inaan eegno oo meesha yaalla Erdogan xaaladdu hadda taagan yahay wuxuu 99% ama 99% ku dadaalayaa si uu u soo bixi lahaa sababtoo ah wuxuu ogyahay waxa ku hareereysan wuxuu ogyahay riyadu uu soo bilaabay 20 sano ka hor inay dhammaystirankeeda hadda la taagan yahay wuxuu kale ogyahay cidda in dagaal reer galbeedku ay kula jiraan 99% dhammaystiran intaa marka la isku soo daro wixii qadaran ama wixii maqan ilaahay baa og rajadiisu
هذا الذي س يخبر ذي س يس ودهم خصوص على مركز دكتور يا دورشوا سوسة على مركز دكتور الله هذا دورشوا سوسة على مركز دكتور رجلي سموح ما وعن ما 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 هو ما در رجلي سؤال بوفي عن تاي لكن لما أورن كره وأقول سنة يا يوم أقول سنة هذا لما أورن كره وين لكن وحبها هو وين dadka turkigu maadaama uu dalka dhisay muddo dheer oo horumarka dalka turkiga ka shaqeynay waxyaaba ugu waaweyn markuu cuskanayo ee maxkamada midan uu qabtay ugu waaweyn achievement ka ugu waxyaabaha talaabooyinka ugu dambeeyay uu qaaday dadka maskaxdooda aan ka baxayna saameynta ku leh walaalo ee hadan dhalan oo dalka uu qabtay aan ka sheekeyno waxaan filayaa inay waagu noo bariyo hada galab bay maraysa baag baa laga qoray oo wax de ربع قرن يمكن السوق قبناي لكن حتى أنك السوق هذا إنه معلمي هو قدام بيو قبناي ها تلعبون يمكن قدام بيو قاعد هاي ها ودور الشدة أنا تسامين كمسكح هذا ضغط كوي يالن كره تلعبون يمكن قدام بيو سووا من كسبين يا حتى تسارك السوق هذا إنه وحكم إذا أو عندها دور دتك واحد دوران يو كسر شيء دني وحكم إذا إنه سوق صاري أما هو سوق بندقاي معلم دويت مركب kamida kuwa diyaarada hanbaara oo adduunka aan ognahay shan wadano kaliya inay haystaan wadankii lixaad isagu noqday haa waxyaabaha uu ku faanaya ama uu fagaaraha turkiga ku soo bandhigay waxa kamida inuu diyaaradii T-35 Mareykanka uu diiday heshiiskan ay ku ahaayeen inuu siiyo inuu si hoose u amray in diyaarada mid lamid la sameeyo oo maandow soo bandhigay oo la diyaaradii tii u dhigmisay waatan diyaaradaha soo lagu tilmaamay jiilka shanaad ma ku adduunka ugu casrisan imka waxyaabaha ku faanaya ama shacabkiisa isoo ku soo jeedinaya ama codka hadda kaga rabo waxa kamida inuu gaas badamadow hadda ka soo saaray oo uu waliba shacabkiisa u ballan qaaday inay sanad dhameystiran si free ah ku isticmaali karaan gaasta gabigeedaba waxa uu kale oo waxyaabaha qabtay oo ku faanaya kamida in macallimti ama waxyaabaha islaamka lagu yaqaanay maalinba maalinta ka sii dambeysa wax kamida soo bandhigayo wax kamida qabanayo umjeeska ayaa sofiyan ka xasuusan karno oo waliba ay ahayd talaabo ku dhaceedu marka loo eego waxay u taagan tahay ku dhaceedu ay geesinimo iyo u baahneyd wadna adeeg u baahan tahay ahayd isagu sameeyay oo muhaafiyiinta ama wadankan Turkiga dadka ku nool waxa la wada xagga diinta u badan oo cod badan kaga heli karo ama uu ku faani karo hadan marka si wadno waan wadaynaa anagu ma daaleyna mucaaradka adag waxa xustay in mucaaradku qolada Dawood Oogley hoggaaminayaan oo kale ay wada yihiin ayaga laftooda mucaaradku xiyaabaha ayagana ay ku tartamayaan ama siyaasadda labada dhinac ay ugu xoogowayn maxay ka taaban karaan in walaal waxay ku tartamayaan ayagu waxa weeyaan horta Axmed Daawad oo la soo gudeem wax uma aha madaxweynihi qofki madaxweynaha u tartamay ma aha soo xagga dambe jooga ninba hoggaamiya wa ID-da ama maskaxda ninkaas ku shaqeynaya laakiin hoggaamiyaha mucaaradku muxuu soo bandhigay ama muxuu dadkiisa u ballan qaaday meesha taala ninka isaga ee mucaaradka hoggaaminaya waxa uu hadda qabtay oo shacabkiisa la soo wadaagay ma jirtaba sababtoo ah xukun hore mu soo qabanba laakiin ballan qaadiyo iyo siyaasada jira waxyaabo ballan qaado wax kamida in oo suuriyinta ama dadkan qaxoontiga wadanka Turkiga ku ahaay xadka la leh ee Turkiga inuu laba sano gudahood wadankooda ku celin doono oo marka dhib badan Turkiga ku hayay culays ma shacabka turkiga ma wajah la qof ajnabi ma wajah la suuriya ma jecla ama mid diin lahaa noqdo ama mid kristaan ah noqdo ma jecla marka waa waxyaabuhu soo codka ku doonayo laba sano gudahood inta dawladda suuriya la heshiiyo in wadankooda ku celin doono waxyaabuhu wax ku doonay xukuumadda inuu waxa loogu yeeray ka takhalusi doono xukunka halka oo tur urud gaano jeedo oo macnaheedu yahay siyaasada wadanku hadda ku dhisan yahay nidaamka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka inuu ka takhalusi doono nidaamkii baarlamaaniga ay wadanku markii hore ahaan jiray oo Erdogan ka soo wareejiyay inuu ku celin doono ee awoodda halkan in lagu soo koobayna la fidin doono oo
oo isagu ku xigay ilaashan ku xigan yeelan doono isaguna madaxweyne noqon doono waxyaabuhu ballan qaaday waxa ka mid ah in wada hadalkii midowga Yurub Erdogan joojiyay inuu isagu dib u soo celin doono waxyaabaha oo shacabkii soo ballan qaaday waxa ka mid ah in sicir bararkan dhacay oo labada sano ee hore wax weyn la taaban kara ka qaban doono waliba ballan qaaday lacag meel uu ka keenay lama yaqaan lacag $100 billion inuu sanadka koowaad ba keeni doono oo waddanka lagu maalgeli doono marka waxyaabo ballan qaaday waa inta ugu waaweyn ee la sheegi karo hadda laakiin wuxuu soo bandhigayaa maanta ku faanaya meesha ma yaalla doorashada Turkiga ka dhacaysa saameyn intee lagba caalamka leedahay wala haddana saameyn intee lagba caalamka ku leedahay example yaro dhow baan kaasinay ama tusaale yaro dhow majalada Washington Post la ilaado sanadkan hadda bishii shanaad la marayo bilowgiisii waxay soo saartay maqaal ay ciwaan uga dhigtay doorashooyinka dhacaya 2023-ka waxa ugu saameyn badan doorashada waddanka Turkiga ka dhacaysa waa sanadkan aan ku jirno doorashooyinka adduunka oo dhan ka dhacaya waxa ugu saameyn badan doorashada waddanka Turkiga ka dhacaysa majalada warkaas soo saaraysa waa majalad Mareykanka laga leeyahay haddaan si kale kugu dhigo doorashada Turkiga ka dhacaysa adduunka oo dhan bay saameyn ku leedahay oo labada awoodada adduunka ugu waaweynaa Ruushiya Mareykan waa way isku haysta Joe Biden halkan uu ku leeyahay ninka waddanka haysta waa in laga takhalusaa meesha mucaarad qabsada Putin wuxuu rabaa in Erdogan sii joogo oo inay isfahmeen siyaasad ahaan isqaateen buu arkaa doorashada Turkiga ka dhacaysa bariga dhexay saameyn ku leedahay Afrika ay saameyn ku leedahay adduunka inta meel kasta oo nidaam awood leh ka jira saameyn bay ku leedahay way dadka codaynaya tiro intee bay leegi Turkiga walaal dadka codaynaya tiradoodu waa 4.6 milyan ee 113,000 904 qof tiradooda guud waa intaa 4 milyan in ku dhow 3 milyan ee bad dalka dibadiisa ka codaynaya ee dowladaha dalka dibadiisa ku yaalay dadkan joogaan ee doorashadaas ka dhacaysa jaaliyadahaas ay ku galayaan waa 57 dowladood gobolada sanaadiiqda la dhigay waddanka Turkiguna waa 58 goobood weeyaan waa 58 gobol baan ka wadaa marka ayadoo saas u dhacaysa dhalinyaradaad xustay markii hore dhalinyarada Turkiga waqtigan ka codaynaysa ayaga laftooda macna noocyo bay u sameeyeen saameyntii leeg bay ayaga ku yeelanayaan in cidda u kala codaynayaan dhalinyarada dhalinyarada waddanka Turkigu waa wax oo nin kasta oo hadda waddanka jooga oo kursiga ku tartamaya uu doonayo codkooda inuu helo sababtoo ah 5 milyan ilaa 6 milyan inta u dhaxayso dhalinyaran hore u codayn jirin baa hadda codaynaya tirada intaa leeg nin kasta inuu hantaabo raba Erdogan ballanqaadi uu sameeyay kar mucaaradkeena ballanqaadi uu sameeyay nin kaloo saddexaad oo aan saddexin inaan marka hore kuu sheegay musharaxiinta ka midna isagana dhalinyarada codad badan buu ku helayaa sidiisa u taageersan isaga 5 milyan ilaa 6 milyan dhalinyarta codkooda uu filqi doona waayo hadda madaxweynaha marka hore madaxweynaha waddanka jooga mooyaan madaxweyne kale may arag list 99% way kasoo horjeedeen marka codkoodu wuxuu u qaybsanayay labadan inay mucaaradka ee midna muxarim inji la ilaaday madaxweyne ninkii madaxweynaha Turkiga sanadkii hore la tartamay ah ama doorkii hore la tartamay iyo ninkan mucaaradka hadda hoggaaminaya codkoodu u qaybsamayay laakiin madaxweynaha waddanka hoggaamiya waa hadda wuxuu go'aansaday inuu ballanqaadi waaweyn ayaga u qabto si codkooda u helo marka codkooda uu filqayaa sida la qiyaasiyo codkooda uu filqayaayo meelo kala duwan buu qabanayaa halkii markii hore 2 meelood ay u badnaa inay ku ururaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu madaxweynuhu ballanqaaday maxay ka taaban karaan ama mucaaradka laftooda waxyaabaha isleeyay ku kasbada dhalinyarada madaxweynaha tiisa hadaan ka horreyno madaxweynuhu wuxuu ballanqaaday dhalinyarada arrinta guurka inuu deyn siin doono
بنكي دولار ده كقاعدان طبعا العقد طبعا كنا دورا كله أفر سنة كده بجور كودنا العقد تسكي جودي دونا سيرسي جودي دونا وحيابه بلن قاعدوا حكمي ده يعني هيلي دونا إن وحبر شوين محنا ده يعني هيلي دونا بلاش بلاشين هيلي دونا بلن قاعدية ده أسميه أما هو ربع إنه كسر شيتو ويبدأ لكن تحسن كحوس كرنا نينك معارض كهذا الحق يستقبلنا وحقوين وكسر شيدنا يا ما وحقوين وبلن قاضي وحويان إنا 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 الدين هي اللي دونا أو سو هذا كان كلاك قد يانا يو يانو وحبرش دبي داود اللي دونا شقاوي إنا هي اللي دونا ها شقابور الله سمين دونا مركا أيدي هذا أي عدك لو كل قاعدنا يو أما حاجة مركو رأي هو بدناه بعد ولا كلا تشبيه أو أدمودين وحاجة إنك وضعك هيستها وحاجة يسوي سو اللي هنا يو مركب بلان قاعدة الله بلان قاعدة وأنت صندوق صوره رأي وين بقول السنة كذي دور شدة تركيا حتى كده عايز صور نوعية معنا نوعية وسمينا تركيا ولا بقول السنة كذي دور شدة تركيا حتى عايزة ودور شو أفكر استو تركيا وحبرتها ما دون كلا صعدة وفهم كرا حالة دا أما وحي أما وحي كده لان دارو قيمين كرا مركز قوان كيسة سحرة ما شو أركين ينفع يسابو راعية سامين تكده لان صدر شدة وحوي يوم العلو إن بقول سنة كدي تركيا هو مو حكون لقان دونا برتو كصاب حي مسيب هلكم أنت مريا كرا قصي صعدة دونا بقول سنة كدي ما أنت تركي جميل بوتاعين يا هاي ولي بلبعتين كسنة أكبر حسب كان الله يقان ورد كان هجمني ودن كهستي هرمك وجاري مي وديب أغنى قنطنا مسوي كسي ولي دونا سامي أنت دورشة ده كده لان دوان تاوي حويان بقول سنة كدي أيه لنا يسوي حويان تركي عمر هقلبت كي وتبعيه ده وهاي حتى لبعتك السنة قدام بيسال قصوا شف شفاي أو نيك أنا سكوت دينه كم رح بنا أنا هذا اللي يقول عليهم دونا مثل إيه ما رح بنا هذا أساسي صعند دونا بقول سنة كده تركي ده واحد جو عن سنة يعني واحد يكون ولا عن دونا أيوة ميدو غير كبر يياه إن كوسو بيران مثل هرمر كودي ده قالوه ده إن هرم سي هرمر يعني بكرة شقين دونا بقول سنة كده waxay turkiyadu doorashadeen u leedahay ama ay ka dhalanaysa ama ay 100 sano kadib macna u sameeyneysa turkiyadu miyay dhaqaale ahaan siyaasad ahaan difaac ahaan iyo arrimo dibadeed ahaan ba miyay madax banaanaan doonaan si dhameystiran ba madax banaanaan doonaan adduunada oo dowlad 100 ka boqol madax banaana way yartahay wax isku day doonaan barta ka socdaan si madax banaanada mise أنت قلق كلاتي ما ده، بس سيدي رجل بيت كره بيلقوا علين تونا. أفكر تركيا تقول ما أدري كان لو أسوق كلاتونا. تركيا شوفتي أضرب دولة سعودية ده كم هذا يدرس كتركيا ده هو جميعه ذن وحي كأمين سين هين يو سيدي أركان. أيق اللفتو ده هل كي كي ما دين يو هل كوتشي هي معنى إنه عيب تركيا ده مركب بديده ده لعجوك خلاص ما ينسى مركب لقيه ما ده دنيار ده تري إنت نضبع يجو أنا دوري ده هرب عرقة نيو دنيار صدق كتبوا أيوة أردكان نينهر تاعنا عقبتك أبو أركا عقبتك أبو أركا مركب كي ما ده ده كوا وين أردكان كهر ودن كان ولا ودن كوا حقوق توي قانا بقول كوا بقول له تاعك السين لكن ده كوا وين لفتوا أسيك لدونا ده كنا واحد تركيا ده أنت سوق أي بدو قيب سنتا، وقلا قلا كردينا، قلا يوحن كل علمانيين أو يسارينا، مركا سجود مركا الله أيوه، تدكي أرض كان كهر شو جي وطن كه، يكون ولا يدادو السوق عادي، إيمان ثنا نولي، سبقول كه بقول حيو تاجر سين أرض كان، وحنا كورنا يان مركا الله شيء كيس تو، هي محمد. مبدأ مركز لقي مع الظهر مركز دلكو كشقيي مبادئ يبو كشقينا يمتد على ربعتان كسنة بدنا ويقو كم تهاي هرمرن كا ودين عدين ت
oo kale iyo inuu u heeliyay diinta islaamka oo kale hadii urdugan sida laga guuleysto yaa siyaasadiisu ku sii shaqayn doona baad malaynaysaa yuu muxuu dad soo saaray yaase ka mid ah dadkan tartamaya imaka waqtigan ee la oran karo midhihii urdugan walaal horta urdugan xisbi hoggaamiya laakiin halka waxaan kuu sheegayaa xooye urdugan hadii maanta laga guuleysto 20 sano wuxuu soo dhisayay waxa si toosa u baabinaya ama u masaxaya ninka ka guuleysanaya mucaaradka ah sababtoo ah siyaasadda uu ninka mucaaradka ku shaqeynaya 100kiiba 100 way ka duwan tahay tan urdugan wato mid arrimaha dowladda ku kala duwan yihiin arrimaha gudaha ku kala duwan yihiin dhaqaalaha ku kala duwan yihiin sida loo dhaqmayo dowladaha waaweyn ku kala duwan yihiin sida awgeed buu jihadii turkiga uu socday jihada kale uu qabanayaa marka intaan la gaarinba wuxuu soo saaray mulihiisii waxa intaan la gaarinba shantaa sano ee ay nimanka mucaaradka meesha haystaan baa wax walba isbedelayaan hadhow waxa iman doonaa Allahu aclam laakiin hadda hadii doorashada naga guuleysto waxa dhacaya waxa weeyaan xag waddanka uu socday meel kale uu qabanayaa hay waa siyaasadda ninka mucaaradka ugu sareeya sida aaminsan intaasi ayaanu daawadayaal ku soo koobayna falangayntii ama wareysigii koobnaa ee Maxamed Cabdi Xuseen oo kamid ah dhalinyarada qoyaanka ee Turkiga ku noolaa waqtiga badan noogana waramaya ama aanu kala sheekaysanayna doorashada la filayo 14ka bishan hadda aynu galay ee May ka dhacaysa dalka Turkiga saameynta dunida ku yeelan doonto iyo cidda loo saadaalinayo inay ku guuleystaan mahadsanid Maxamed aad baan mahadsan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كشف تحيل مفرم 10 دولار بعد كشف بنكرتها شن بعد كشف بنكرتها شن يتون بعد كشف بنكرتها لبعد تم بعد كشف بنكرتها